magacaygu siyaad maxamed cali allaha anoo ku hadlayo magaca dhaqanka odayaasha qowmiyadda banaadiriga waxaan sheegaynaa bayaankii ka soo baxay nimanka oo siyaasiinta oo musharaxiinta bayaanka ka soo baxay haddaannahay qowmiyadda banaadiriga odayaasha dhaqanka siyaasiinta haweenka dhallinyarta inaan taageersaneen qodobaan ifinaynaa hadduu ilaahay yidhaah bismillaahi raxmaan raxiim dowladdii xilliga sheekh shariif madaxweynaha ahay cadaalad daruu noogu sameeyey wuxuu noogu sameeyey waana kala qaybiyey oday dhaqameed mid aan lahayn aweeduu noo isticmaalay laba oday dhaqameeduu sameeyey awood kaloo noo isticmaalay wiilow sadoh u yahayuu qasab xildhibaan ugu dhigay aanan ahayn qowmiyadda banaadiriga ka mid ahayn sheekh shariif cadaaladdaasaan ka tabanaynaa xasan sheekh maxamuuda kuu soo haray xilliguu madaxweynaha ahay aqalka sare saddex xibnoodaan ku lahayn nagama siinin ree banaadir haddaanay saddexda xibnood meel cadow naga marsiiyey intaan dhowr mar u tagnay albaabadoo naga soo xirtay xasan sheekh maxamuud nimankaasaa maanta horboodaayo dadka musharaxiinta ah waxaan dhihi lahaa waa niman ku bahaloobay cadaalad darro siiba sheekh shariif iyo xasan sheekh qowmiyadda banaadiriga taasaan ka tabanaynaa ayagaana naga hadashiyey dad nabadeedaa nahay xaqay naga galeen ilaahay waa ka soo daahiriyey xukunkiiyay waayeen labadoodba waxaana ilaahay ugu baryaynaa inay weligood masiir soomaaliyeed ay hoggaaminin xaq daradee noogu sameeyeen dadka soo saaray bayaanka oo lixda maalmood shir ka socday oo dhahaayo qowmiyadda banaadiriga 11 xubnood guddiga wax jira ma aha wax jira waay waxaa lagala tashtay odayaasha dhaqanka siyaasiinta haweenka dhallinyarta intaas annagoo khayaara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare khay waxaa magaciisii ra-iisul wasaare roble iyo madaxweyne farmaajo annagee nagala tashteen si xura iyo cadaaladan ku dooranay 11 xubnood waa ku qanacsannahay dulmigay ummadda soomaaliyeed kula wareegaa nagala leexdaan ree banaadir haddaanahay dowladda farmaajo xaqaan ka aragnay cadaaladan ka aragnay sinaanaan ka aragnay labadaas nin ummadda soomaaliyeed jaanis hadday u helaan xaq darray ku sameeneen dhulkeenna ku tirtiraayaan allah ha ka qabto ummadda soomaaliyeed shirka lixda maalmood socday nimanka horboodaayo waay waa niman ku caan baxay cadaalad darro xasan sheekh habeenii maalimeedihii uu taagan yahay xaquu sheegaa aaway xibnahaan ku lahayn aqalka sare ree banaadir haddaanahay ummadda soomaaliyeed ma ka mid nihi miya qabaa'ilo kaluu siiyey war ilaahay ka cabsa xasan sheekh ummaddaasoo dhin hor istaagin cadaalad darradaa qowmiyadda banaadiriga ku samaysa waa ogtahay haddaa cadaal tahay xaqaydu adaa meel cidla naga mariyey sheekh shariifna laba odayuu sameeyey hal odayaan lahayn odaygeenni waxaa ladhahaye suufi muudo caliyaa ladhahay oday kaleu qasab ku sameeyey hadda odaygaanka laga dhigin uu yidhi ma shaqaynayso waa niman ku bahaloobay hadday xukunka qabtaan ummadda inay ku tagri falaan ilaahayna waxaan ugu baryaynaa khudbaan ka soo baxnay inuu masiir ummadda soomaaliyeed ilaahay u dhiibo nimankaas iyo wax daba socdo ma fahmin odaygaana dad qaarkoodna waxay dadka u difaacaan ummadda soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa dulmigii nagula sameeyey mid lamida in lagu samaynaayo annaga qabiil macaanayno dad kale ma u gafayno shakhsiyaadka wax naga hadleeyaan la hadlaynaa haddaan qowmiyadda banaadiriga nahay laga hadlayay arrimaha doorashooyinka yani aniga waxaa nahay waa qowmiyadda banaadiriga ururka dhallinyarada ka mid ah waxaan taageersannahay madaxweynaha iyo wasaaraha roble oo gudiyo kaneeti oo banaadiriga oo xilka ka dhiibi yani waxaa diyaar u nahay yani inkastoo oo maadaama masiirkeeni oo dib un soo laabtiyey oo xaqeeni oo na tusooyo madaxweyne farmaajo iyo wasaar roble dadkaneeti oo musharaxiinta ah waxaa ilaahay ka baryaynaa inaa ilaahay mucjiso kelina laa ilaha tuso waayo mar walba mar soomaali waxaa oranahay inaad dowlad cadaalad ayna ka dhisato waxaan jecelnahay inaan nabad geliyo bashir barwaaq inaan ka rago maadaama uu nahay yani ururka dhallinyarada dadkooda ka hadlaayo yani waxaan jecelnahay inaa nabadgeliyii dowladda inaa xaqeena inaa tusto yani doorashada oo guddiga doorashooyinka oo nala siiyey xubnaha banaadirida waxaa taageersannahay aad iyo aad naxdi ber oo shir ka socdayna yani waxaa kusoo baxayna xubnaha hadalaha kusoo baxayna ma taageersanayo waxaan diyaar u nahay madaxweyne madaxweyne farmaajo iyo rasaar roble waxaad kasoo gooyeen go-aan kasoo gooyeen ayaa taageersannahay aad iyo aad 100% alxamdulilah rabbilcaalamiin wax kaloo waxaa ka filinaynaa waxyaalo kale ziyaada insha allah biidnillahi kariim.